بسم الله الرحمن الرحيم شركة جرايد وحن مركا ugu horeysa hambaliyo iyo bogaadin u diraya gudidii isxilqaantay ee khilaafkii asxaabta u dhaxeeyay go'aamada ka soo saartay hambaliyo baan leeyahay waxaan kala hambaliyo u diraya labada xisbi mucaarad oo aan la aantood hadii aanay iyagu aanay ogolaanin aan heshiiskaas aanu taaba gal noqdeen waxaan kala hambaliyo u diraya beesha caalamka iyo xukuumadda oo iyaduna heshiiska qayb ka noqotay intaa kadib waxaan doonayaa shirkan jaraa'id inaan kaga hadlo aan kaga jawaab celiyo siyaasi Cali Doob Quriyooley oo shalay miidiyaha ka hadlay arrinta aan kaga jawaabayaana waxa weeye mujaahidka weyn ee Ibraahim Cabdullaahi Xuseen dhiga weyne oo uu yidhi siyaasigu waxa uu galaa madaxtooyada oo ninkaas ayuunbaa maanta madaxtooyada gala oo mujaahidiinta haddii ay tahay kuwa dhaawacmay iyo wax u qabta oo ninkaa wax ka soo dhameeya dhaliilna u jeediyey oo ku yidhi haddii Ibraahim oo ninkan aad adigu wax kaa dhegaysto dee ummadda inta kale maxaad uga qaban weyday Cali Doob Quriyooley waxaan leeyahay malaa way kaa khaldantay ninka maanta haddii ay saaxiibtinimo tahay muuse biix madaxweynaha u gala amase uu taladiisa qaataa waa maxamed kaahin axmed ninkaas ayuunbuu wax ka dhegaystaa laakiin waxa weeyaan ibraahim cabdullaahi xuseen dhega weyne haddii wax ka dhegaysanayo shacabka reer somalilan galbeed ilaa bari qaylad umay dalluunteen jabhad may samaysmeen caare ma samaysmeen wawar ma samaysmeen Cali Qaliif Kalayd ma cadhoodeen oo heshiisyadiisii iyo arrimihiisii macnihii halkaa maanta may oolaadeen Ibraahim Cabdullaahi Xuseen waa nin qaran waa la og yahay isaga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Mire iyo Carab Ducaale saddexdaa nin waa saddexda mujaahid ee ku suntan inay qarankan xoreeyeen maanta nimankan talada haya hadday tahay madaxweynaha iyo Maxamed Kaahina waa raggii daba socday maanta se waxa weeyaan saddexdaa nin dadkooday ka mid yihiin waxay ku nool yihiin bulshadooday la nool yihiin waxa weeyaan tala ay ku leeyihiin maanta madaxtooyada ma jirto Ibraahim Cabdullaahi Xuseen haddaan gaar ahaan u soo qaado waa nin ballaaran oo in ummaddu ay mid ahaato jecel maanta ninka madaxweynahaana aad bay u kala fog yihiin xogogaal baan u ahay jinfadiisaan ahay haddii adigu aad Cali Doob Quriyoolo aad tiri waxa weeyaan jinfadeeda Muuse Biixi anigana Ibraahim Cabdullaahi Weyne ayaa jinfadeyda waxa weeyaan ninkaasu kuma jiro madaxtooyada mana galo talana kama qaato waxa weeyaan haddii tala laga qaadan lahaana arrinku sidan ma ahaadeen calaw waxaan ku leeyahay waa ogahay oo waan kaaga markhaati kacayaa markii koowaad iyo markii labaad ba inaad xukuumadda aad daliil u soo jeedisay laakiin beeshiinu waxa weeyaan xagga dambe ka soo galeen madaxtooyada talada iyagaa la jara dhalinyaradoodu waa taa maanta heega la yidhaahda ee bari ilaa galbeed laga og yahay cidda kale ee saaxiibtinimo talada la jartaana waxa weeyaan Maxamed Kaahin marka waxa weeyaan arrintaas ninka xajiin ayuu hadalkii aad shalay aad tiri uu ahaa waxaan ku leeyahay xaal arrintaa ka bixi haddii aanad ka bixinayna dee waxa weeyaan waxyaabo badan oo horena waa jireen dee kuwii horun baa liiska lagu daray ma garanaysaa aynu isla ogeyn hadalkii waxaan ku soo gebagabeynayaa maanta Ibraahim Dhega Weyne talada Muuse Biixi nin raallina ka ah una gala maaha shacabka reer Soomaaliland ee dulmiga iyo maxaa yidhaahdaa inuu Muuse intii uu talada hayay wax qaribay macnihii dhaliisha ambase ayuu la mac yahay halkaas weeyaan taladiisu annagaa isku tala ah waxa weeyaan waxaan ku soo gebagabeynayaa calow fallaari gelgelashaydan kaaga goymayse waxa weeyaan talada cidda goynaysa halkii ay ahayd waad garanaysaa inaad digto weeye marfashida beeshiina taladu ka soo godaa magacaabista cidda la magacaabo waa beeshiina cid kale oo arrintaas ay u tahay ma jirto dee inaguna Ciise Abidiin Muuse Abidiini waxa weeyaan reer Guuleed Qadiye ayay taladu maanta fadhida iyagaa go'aan kastana leh haddii cid eed laga tirsanayo Muuse marka la dhaafiyo haddii cid lagu riixayeen dee waxa weeyaan beesha reer Guuleed Qadiye iyo maxay ahay iyo Maxamed Kaahin Axmed dee halkaasay taalaa
waxaan ka filayaa inaad shir jaraa'id oo dambe oo da bolojees ku bixiso inaad qaban doonto anigu arintaa waxaan u arkaa horta waxa weeyaan laba sano anigu dee waxaan ahay golaha dhexe ee xisbiga wadani laba sano ayaanu commissionka hore diidanayn sidii ay doorashada u maamuleen baanu diidanayn maanta waxa laga yaabay inay bulshadu isweydiiso maxay ku ogolaadeen waxaanu ku ogolaanay waxa weeye waxa la yidhi haddii aad ergo dirto oo ergo oo aad kalsooni bixiso wixii ay keenaan qaraad iyo macaanka ay doonan ha ahaada aanay lama diido waa dhaqan soomaaliyeed ergo geesima diido baa la yidhahdaa marka waxa weeyaan halkudhiga guddoomiyaha xisbiga wadan isagoo ku hadlaya afka labada xisbi uu sheegayna wuxuunbay ahayd ama ha noo ahaato dacar ama sun ha noo ahaatee wixii la soo gooyo ee guddi kalsooni aanu siinay soo gooyeen waanu qaadanay ta lagu liqayna waa taa waana dhaqan soomaaliyeed weligeedba jiray taas unbaanay ka dhigan tahay laakiin siyaasad aanu jeclaanay labadii guddidii aanu dhaliilaynay maahay waxa weeyaan haddii kalsooni aad dirto oo aad bixiso waxa weeyaan ood rag dirto oy kalsooni kaa qaadaan waxa weeyaan waa la qaata waxaa jira in xisbiga wadani oo mar kasta magaraansa ka noqdo waxyaalaha magaraansa ay xukuumadda isku hayaan xukuumadduna ay ku taagan tahay marka ma loodhan karaa xisbiga wadani ka noqnoqoshada faraha badan le waxay ka luminaysaa taageero badan waxa weeyaan horta walaal waxa weeyaan siyaasadda gebigeeduba waxaa la yihahdaa the policy is art of the possible horta siyaasadda waxa leh waxa weeyaan wixii hadba kuu suuro gelaya amba waxa go-aanka aada ugu wanaagsan ee markaa kor yaalla inaad kala doorato waxa weeyaan go-aamadana waxa weeyaan tasliixa ummadda ayuunbu hadduu wadani go-aamo ka noqday hadday tahay doorashadu markii ay dhacday xanafteedii waxa uu ku liqay danta ummadda hadday tahay mar dambe oo maanta aana danta waxa uu ku liqay waxa weeye haddii aan la kala roolan roomadda obay soomaalidu tidhaahdaa waxa weeyaan ergo isxilqaantay oo aan xil hayn oo shaqadoodii soo dayacday oo kalsooni kaa qaaday oo ku tiri wixii aniga waxaa weeyaan ilaahu aqoonna haygu cadaamin ixna haygaga tegin sidaa ku tiri oo wax soo goysay oo adiga hadday doonto danba aan ku ahayn marka ay soo gooyaan inaad qaadato oo aad bilaabiyo ku liqdo waxay unbay weeye waxaanu go-aan kala maanta wadani qaatay uu ka dhigan yahay xilligii guddoomiyaha xisbiga wadani uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka anigu markaa udub baanu ahay waxa weeyaan iyadoo udub ay meesha ka maqantay baa guddoomiye lame loo doortay dowladdu waxay ku doodaysay sharci maaha iyadoo ay maxkamadda u gudbisay ayaa ilaahay ha u naxariistay xaaji cabdi waraabe iyo daahir yaaleka hin waxaan leeyahay iyo salemaan maxamuud aadamo maanta fadhiya ayaa u yimi waxay yidhaahdeen maxkamadda kadaa madaxweyne arrinta oo noo dhib guurti ahaan noogu dhib sidii aanu doonaanu kaga soo talinayna waxaanu maslaxadu aragna kaga soo talinaynaay noo dhib way ka saxeexeen oo u aqbalay xisbiyadii mucaaradkana way u tegeen iyagana way ka saxeexeen go-aankii ay yeedhiyeen wuxuu noqday sidaa laysku doortay baanu soo goynay madaxweyne naga qaado kelmad halhaysa buu daahir yaalayiro wuxuu yidhi bilaabiyo suntaas waxaan waa sun laakiin suntaa ilaahay dawa hayga dhigay sideedaan u qaato sidii baanay arrintii kusoo afjarantay maanta cabdiraxmaan kelmaddan uu qaatay ee ah commissionkan labada sano diidanaa maanta haddii aad soo go-aamiseen idigoo guddi dhexaa waan qaatay waxa weeyaan sida uu ku qaatay sidaas ayay la mid tahay danta ummaddaanu eegay waxaanu eegay rag waaweyn oo u diray oo shiikh iyo shariif leh haddii ay go-aan soo gaareen in aanu ka kicin iigu duceeyey ii duceeyey unbuu yii ducadu qaatay maanta wasalaamu calaykum meel la odhan kara faysal cali waraabe de waa nin xukuumadii gacanta jeeb ugu jiro codhowu ku guuraya meel oran haddaan walaalsa kaaga jawaabo su-aasha inta imika aynu ognahay waxa weeyaan dadku way iska hadal badan laakiin inta aynu ognahay faysal maanta xisbiga wadani waa la mowqif arrintii khilaafkuna way soo gebagabada waa ilaahay mahadii
سيك استبها النقطتين ما أنت وحوي أن حكومتي يحسبيدي معارض كها يباشي عالم كو صدح دو بحالي قوان باي وضاقاتي قوان كي قد يدي دحل حاد انتها اي وضاقاتين سيداس اياني كل ما تي دي وح مقدنا إلهي باوك لكن ما أنت وحوي أن فايستال وحا إيو يحسبيغان كلايا وضاني عن كمي دهاي سكو قوان باي ديبي مر هوري مردن باوك خلاف كنو سوق بيقبول هم بليدي دينا واني قام ما أنت الدراي إن خلافك إلهي نقصه